halkan siyaasiyiintu waxay ku hadlaan oo yidhaahdaan midnimadu waa muqaddas. Xaggaana waxaa laga yidhaahdaa goosashada Soomaaliland waa muqaddas. Waxaan qabaa midna muqaddas ma, waxaa muqaddisa oo keliya kitaabka Qur-aanka. Maxaase halkaa ku jira? Halkaa waxaa ku jira waxaa lagama maarmaana labada dhinacba fikirka noocaasa inay ka baxaan. Oo maxaynu u baahannahay? Waxaynu u baahannahay horta waxaa isku keen diraa waa baahi, wax kale oo jiraa ma jiro. Dalkanna ma aha dalkii lagu baahan lahaa. Waxaan idiin sheegayaa 2012 annagoo guddiga joogtada ee baarlamaankii waqtigaas waxaan tagnay oo baarlamaanka Norway uuna marti qaaday Oslo. Waxaan idiin sheegayaa taariikhda waqtiga ku dheerayn maaye waxaa noo soo galay 3 qof oo ka hadlayay khayraad. 2 waxay ahaayeen 2 qof oo khabiir ku ahaa badda iyo nin geologist ah oo aqoon badan u leh khayraadka dabiiciga. Wuxuu yidhi kolkii hore wuxuu na yidhi khayraadkaygaan idiin sheegay, laakiin intuuna noo sheegin dalkooda khayraadkiisa, wuxuu derbiga ku tuuray erey odhanaya Soomaaliya is a very rich country. Ma iloobi karo, Soomaaliya waa dal qani ah. Oo maxay ku tahay? Wuxuu yidhi 7 macdanood oo kuwa qaaliga ah ay ku jiraan bay leedahay. Talabaad, benzin khayr caadi ah iyo natural gas, gaaska dabiiciga ah oo aan xad lahayn baa ku jira. Wuxuu ku soo gabagabeeyey waxaad kula soo bixi kartaan heshiis nabad, ayaad kula soo bixi kartaan, si kalood kula soo bixi kartaan ma jirto. Arrintaasi kolka dadka dalka sidaasi waa dal barwaaqa oo dadkiisu ku baahan yahay. Maxaa inoo keenay taas? Innaga arrintaa ugu wacan wax kale maaha, waxa weeye dee heshiis baynu laannahay, waynu heshiin laannahay oo arrimaha taagani kuwa hadda aan sheegayo weeye. Waxaynu u baahannahay marka in laysu wada yimaado, in laysu wada yimaado oo laga heshiiyo, oo laga heshiiyo oo run laysu sheego oo la heshiiyo oo midnimada Soomaaliya oo heshiis lagu yahay oo cadaalad iyo xaqsoor salkeedu yahay in la sameeyo, aynu isugu wada nimaadno ayaa lagaga bixi karaa arrinta, oo khayraadka ka buuxana aynu kula soo bixi karno. Intaa marka aan idhaahdo waxaan u sheegayaa, halkan ka sheegayaa, musharax baan ahay u sharaxan aqalka sare oo aan filayo inaan wax fara badan oo hadda aqalkaasoo inagu cusbaa hadda ka hor oo inagu cusbaa umaynaan lahayn aqoon, laakiin muddadii 4 sano waynu barannay, wax badan baan ka garanaynaa oo qaabkii aynu u shaqayn lahayn. 2 aqalna ay hadda 4 sano waxba may qaban, ma ay midaysnayn, way kala taagnaayeen sababta kulligeenba uu inagu cusbaa aqalka. Laakiin waxaan codsanayaa haddii aad doorataan, waxaan filayaa inaan wax fara badan oo hore inoo dhaafay
aynu ka shaqayn doono oo baarlamaanku uu noqon doono baarlamaan arrimahana sheegayana kaalin ka qaadan kara. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Waa idinka mahadcelinayaa dhegaysigiinna qiirada leh. Mahadsan idin.